su'aaladu waxa ku mahmaahda dhagax toojin iyo taabasho waa isku mid dhagax hadaa sax u taabato iyo hadaa istaa tooji waa isku mid miisaaniyadda waa miisaaniyadii ku noqoshada ahayd saaxib xildhibaankii goorey u dambeeyayna de uu noo sheegay gudiga maaliyadda ka tirsanaa wuxuu dhahay shiita taabashi iyo tooji waa isku mid de wuxuu ula jeedaa miisaaniyaddan ama ka hadlaa amse ka hadlina wax iska bedeli doona ma lahay gacma iskaga taaga hadii isagana taas de gudigiina saas ay leeyihiin sharciyadda ay ku socotana aan u jeedno sida ay tahay waxaan u malaynaa miisaaniyad xooggeed iska wadato oo keligeed iska socota inay tahay waxaan u jeedaa guddiyadii oo lacagtii laga jaray inkastoo hawshooda ay ku soo koobnaatay sawirra aynu ka aragno facebookyadii tv-yada warqado laysu dhiidhiibayo haddana baaxadda u taalla guddidaasi waxaan aaminsanahay inay aada u ballaaran tahay waxba yaan lahadka loo maldhihin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kheyr allaha siiyo madaxa xasan sheekh maxamuud wuxuu ku celiyaa dastuurka dalkani waa inuu gaaraa qof iyo cod dastuur baa loo magacaabay shan qof halkan aan la siinay isla iyagii baa lacagta laga jaray saaka madaxweynaha intaa ma ku seexanaya waayo soomaalidu waxay tidhahdaa cantuuga jilaal canba canbuu bidaa waxaad nagu hogaaminaysaan ood noo saacad kasta aad u dhabar adeegaysaan waa baarlamaankii labadiisa aqal marxaladaha jirka dalka ka jiraadna ku salaysaan xeerkan miisaaniyaddu guddigu ku soo wareegay golayaashuna waxay xaq u leeyihiin inay annaga wax naga weydiiyaan way u furan tahay sidii haddaba xildhibaankii u dambeeyey u waday waxaan uga maarmi weynana wasaaradda waxaan usoo fadhiisinay inay faahfaahimo ka bixiso marka taa horta waxaan rabnaa in intaa la fahmo oo trib hore oo laga doodayay miisaaniyadda xildhibaano badan baa waxay u qaateen ka hadalka anagaan halkan imanayna ee kusoo noqonoqonayna inay tahay sharci darro mana aha sharci darro annagaa nagu leedihiin inaa waxna weydiisaan annaguna qoladana annaga caawiyayaal noo tahay haddaa intaa halkaa kaga tago xildhibaan cabdilaahi rooble waa mahadsan yahay soomaaliga waa u dadaalay haddana boog buu sameeyey booggaa ha la iibsado si waxyaabaha dhiman oo dhan loo dhammaystiro miisaaniyaddan haddaan in yar ka idhaahdo af soomaaliga waa lagu kala duwan yahay oo qoladaa waqooyiga iyo reer muduga iyo iyagu si fiican bay hadee jeen waxba isla fahfahmaan oo laga yaaba in mahmaahdeeda la fahmi waaye soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhagax toojin iyo taabasho waa isku mid dhagax haddaad saa u taabato iyo haddaa istaa tooji waa isku mid miisaaniyaddan waa miisaaniyaddii ku noqoshada ahayd waxaa loogu talagalay inba lixda bilood ee lasoo dhaafay waxa xaaladaha dhacay la qiimeeyo haddii miisaaniyaddii la qiimeeyeyna waxay ka fursan weyday in dib hoos loo dhigo waxayna gashay khatar runbaa inii sheegaynaa miisaaniyaddan kabkii laynoo samayn jiray wuu sigtay waa lanaga kansali gaadhay barnaamij wafer layaad ayaa dib loogu qaatay hal codsi baa laynaga ogolaaday oo ah inaynu tan wax ku saxno iyaga ayaana inala ajasgareeyey waxyaabaha laga bedbedeli karaan waa wax aada u yaryar oo aynaan u haysan flexibility fara badan haddii aynu kaa abruuf karayno oo ku baasno bisha sagaalaad ayaa dib loo wada fadhiisan doonaa hadday ina fidgareeyaan goobtiin miisaaniyaddeenna boqolkiiba toddobaatan waa external hadday laynu abruuf kareeyo december waxaan si rasmi u samaysan doonaa miisaaniyaddeennii oo dakhliga gudahana si weyn ay wax isaga bedeli doonaan marka soo jeedintiina iyo talooyinkiina iyo su-aalihiina wixiina tixgelinna waa mudan yihiin xurmadna waa u haynaa mase waxaan rabnaa inaan isla ogaano miisaaniyaddan inaanay haysan dhaqdhaqaaq wax dhaqdhaqaaqa oo ay tahay dhagaxa tuujinta iyo taabashadu ay isugu mid yihiin marka taa sidaa hallo ha laysula qaato hala loo fahmo waana mahadsantihin asalaamu calaykum anigu awalan guddiga labada gole imi maaliyadda warqaddan u horeysaa waxaa ku qoran ku guddoomiyaha golaha shacabka ku guddoomiyaha aqalka sare
halkan markay iimaanayaan ma aha waa markay ayaga u diraysan halkan gudoonka ku soo qorisay imisa ku fadhida halkan gadaal fiiriya ma la noon baa fadhida mise gudoon baa fadhiya feerasta warqadda soo saxa markay aad u diraysan iyaga weeyaan markay halkan joogaan waa gudoonka haddii kala qaar baan jirmay ka dhigan tahay waa qodob taas waa tal iyo waano labada aqaan waxaan ku soo noqonayaa miisaaniyadda guddiyada madaxa banaan runtii waxaa jira guddiyadu dhabar adeegay shaqeeyey dalkan meeshay ka soo bilaabeen la og yahay ku dhintay ilaa haddana jooga waxba yaan loo hadal kaloo maldihin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kheyr allah siiyo madaxa xasan sheekh maxamuud wuxuu ku celiyaa dastuurka dalkani waa inuu gaaraa qof iyo cod dastuur baa loo magacaabay shan qof halkan aan la siinay isla iyagii baa lacagta laga jaray saaka madaxweynaha intaa ma ku seexanaya wasiirka maaliyadda kheyr allah siiyo guddiga labada aqal kheyr allah siiyo dastuurka shaqaalehay leeyihiin halkan aan ka ansixinay iyaga oo dhan bal at least say noo gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah lacagtooda inta laga jaray bal dib ha loogu soo celisho wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu almost xidwaaradii waxaa umalayna way qadan doonteen aan malayna wax fadhi ma lahe ya wadanaynaa insha allah gudoomiye mahadsan tahay iyo xildhibaanada sharafta leh maanta waa waxaan u joognaa waa akhrintii labaad ee miisaaniyaddii ku noqoshada ahayd dabcan waxaan rabaa inaan xoogaha ii sheeg adi dib uga ii sheeg u taageero saaxiibkay xildhibaan gabaandiid oo ka hadlay sharciyadda ay ku dhisan tahay ismaalka kaan ku fadhino oo miisaaniyadda gudoomiye waxaan horta aada u fiicnaan lahayd inaan ixtiraamno waxyaaba aan ku heshiinay oo aan halkan ku qornay oo heroosaadka saaxiib xildhibaankiigu horreeyay u dambeeyeyna dee wuu noo sheegay guddiga maaliyadda ka tirsanaa wuxuu dhahay shiita taabashi tufuujisu ay isugu mid dee wuxuu ula jeedaa miisaaniyaddan ama ka hadla amse ha ka hadlina wax iska bedeli doono ma lahe gacmaha iskaga taaga haddii isagana taas dee guddigiina saas ay leeyihiin sharciyadda ay ku socotana aan u jeedno sida ay tahay waxaan u malaynaa miisaaniyad xooggeeda iska wadato oo keligeed iska socota inay tahay mudane gudoomiye dhowr xildhibaan waxay ka hadleen arrintii xisaab xirka oo ahayd 30 June siduu ku qoran hay roosaadka qodobkiisa 102 farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa bisha 30 June 30 ka hor in la keeno tii lama keenin oo xisaab xirka xataa xildhibaanada hadday weydiiyaan wax jawaaba lagama bixinayo wasaaraddu keliya waa la dhagaysanayaa laakiin xildhibaanadu waxay ugu hadlayaan waxay tahay jawaab bay u baahan yihiin musuqmaasuq waa lala dagaalamaya daahfurnaan baa la rabaa transparency aan rabnaa IMF iyo World Bank baa nagu dhegan xisaab xirna lama ogolo de taas meelay iska qabanayso waxaan rabaa inay wasaaraddu jawaab adiga ka bixiso dhowr jeer baa la weydiiyey laakiin ilaa hadda kama jawaabin isla guddiga maaliyadda iyaga naftooda waxaan rabnaa saaxiibada inkastoo badankooda ay maqan yihiin te arrintaa iyagaa kow ka ahaa inay iyagu naftooda miisaaniyaddii iyadoon xisaab xir la samaynin dee meel loo socdo lama garan karo marka qodob roosaadka ku qoran oo la jebiyey oo waxa halkan ku fadhina ay tahay isla sidoo kale qaybinta miisaaniyadda maalinkii la qaybinayay sida uu qoraayo qodobka 101 ee farqadiisa labaad 10 maalmood ka hor in ii sheegay dooda ka hor 10 maalmood ka hor in la qaybiyey ahayd maalin ka hor baa la qaybiyey isla maalin kadibna waa laga dooday taas iyada naftooda waxay ahayd sharci darro oo miisaaniyaddan tani maalinkii laga hadlaayay ku socota isla maanta markii laga hadlaayay maalmaha shaqada waa maalin khamiis ah loogu talagalay maanta sida uu qoraayo qodobka 23 farqadiisa labaad waa maalin khamiis ah la rabay guddiyadu inay ka doodaan ajendayaashii toddobaadka dambe sabtidii iyo soo socda waxay laga samayn lahaa marka waxaad moodaa isla sidoo kale ajendaha 24 saac ka hor baa uu qorayaa heer hoosaadka qodobka 25 farqadiisa koowaad wuxuu qorayaa 24 saac ka hor waa in loo qaybiya xildhibaanada 12 saacadood baa ka soo wareegatay markii la qaybiyey marka intaas oo sharci darro ah wax nagu kalifaya ani ma ogi miisaaniyadda iyadoo degdegsan bay timaadaa golaha dee golahu furan yahay mar walba diyaar bay u yihiin inay ka shaqeeyaan maxay ula sugaan ilaa saacadda ugu dambaysa waa su-aal isweydiin mudan mar walbana waa noocaas iyadoo la leeyahay maalin baa ka dhiman 24 saacadood waa lanagu dhegan yahay balaaya nagu dhacaysa xildhibaanadu mar walba way joogeen wasaaradda maaliyadda waxaan ka rabnaa
فرصت محله وسين لا يحلبانه وس أي وقدوران وحكتر سدان لكن يدور ليه هاي كتابشي تتوجس واسكومي وده وانصور دكني هلا مري ليه هاي محله كيانة يا أرنت أسوأ حرمنا قدوم يه قدوم كنفتيس إنه حقيقي هدي حراسات كان لي رالي وياه وأنا سكوت دقمي وينه قدوم كحلبانه دو كدقي وياه حلبانه ده ناي قدوم كوكو احترامي وياه ميشن هاد النظام إيو شرفتنا مفدينين مركو حرمنا قدوم يه إن أرنت أسدي بلاصة ميزانية دان مر دور جير بالعها الليل ليه هاي مشاريع بكوجرة أو دور جير لصوص شقي مشاريع بكوجرة أو أنت اسم مليونة وحوري قلوا وقت صدي إن برسنتيشن أما شرح الله قصة ما يارين تاس مشاريع داس سلوا قيبي دكانة سلوا قيبي مشاريع دان محل كسل يسيني بو كان الله كنا إيه ومشاريع يكون قرنت مشاريع الواحد تاني لوجين والمشاريع ما قاعد محل الله مشاريع الله محل قصة ما نيا ما يسقولا لقديسا مجدد بالغو بسا ما كو جيباب كلغو قاتا سينكو قرن كرنا وان مشاريع ميشنكو قرنه مالين اما اللوه ان حرط الله شرح بارلانك مشاريع داس سند كيورو بلوغي سالة عطسده وحالي مشاريع دان برسنتيشن وزاردها كسر ميسو ميشي وصعط ميشي لغا قبطي ديگانو دول ملوقي بي حلوانو ديگاني ميتران ديگان دورشون ايكا كلا صعودان تمالي ولبن مشاريع بلاين دولار حالكان لغو هالله من النقانة ديغانة دي سيدة لغوقة يبيه يميش لغو فلناي مركا عرمتا ايضا نفتح دهوري با عطسي با اجري وحررنا قد يوميه بارلمانكو بلشي ديغانة مثلان وانا اسكاد حركان وحميشان كسو عضو ميزانية دا ديغانة دي لغو فلناي ايه مهمة دا ايوك الله دا هاي سيدة ايتا لكن مشاريع كل قدمالي والبين هل كان لمرمي عنا يسمعين يسمالا وحكروا جروا حلقة شقينا وزاردو دين عفنتي وحجرتين ميزانية إسلامي بدل لغو سمي وزارد مريض وحن أقنا هاي شقالة بدن أو كميل جارة ووزارد والبقلال سيد أفاي وقولان وكم ديين إجران مدور سنة كشقينا ونوحل عجنا الله هيني حدا نسلسل سيد وكروا حن أقنا هاي وزارده نمن يقبل لغو تلمامين يهين للتليال كمي شار بدن وزيرة كمي شار بدن حلوانة كمي شار بدن مدحوينة إنه جوغان لعاق تاسوا لعاق تدين تسومالي كو قرن تبا لعاق ملك لكي إمان اسما محادي دي إن لعاقها وزارة دو أي جانقويسو شقالها سومالي وزارة مسهيدة كشقين اي مشارك لسينة اللوغية حدي شخصيات اي بغلال كون او دولار اسكا قادنا ين بشي بلاواتن كون صدن كون ايو قرينهين كو ويلالي قبل سوماليان نشان سنة توان سنة اي سول وين حتى بجاجراء عن هايسن سيدا اسم حق باينان كفير سنة بارلوان كي سوماليا دا نبو ددك انا متلين ايهين ددكاس كو اماني والبحال كان نلفت يو ميشان صوفري سنة يكم دا باو دكو ملغار دور بغل بي غارة يان وزارد والبدور بغل او سيدا وكلا جوكت سو ممنا انا لعقا انتا اللايك ويكو فلان لايه شغالهاس مركو حان عدسنا يا وزاردون هالكان يجوكتا وزارد مالي دا كوكا shaqaalaha noocaas ku ugu tirada badan ay joogan 20,000 30,000 ay qaataan marka waxaan rabaa de IMF iyo World Bank hadduu isaga bixinayo ta iyagu kale ayay wax noo soo qorsheeyeen inay wasaaraddu qorshaha ka sameysato shaqaalaha Soomaaliya la tiraysha lacagta ay qaadanayaan in wax oo limit ah inay noqdaan laakiin wixii la rabaan isaga qorin iyo kuwa kale oo ka shaqeeya halani meelahaas oo boqolaal kun u qoran waa deymaha Soomaaliya ku socdo balaayinta maali walba la soo qor waa lacag noocaas ay ku baahdo marka waxaan codsanaynaa wasaaraddu inay qorshe ka yeelato jaangoysi shaqaalaha Soomaali ka shaqeey oo waliba sida dadban u shaqeey in miisaaniyadooda ay noqoto mid la tarkoobo oo loo geeyay wasaaradda ay qorsheysay miisaaniyadda waxaa ku qoran buugaagta noo yaal xataa madaxayda qaar lama fahmi karo meel walba hay'ad walba waxaa ku qoran guriga kiro ah ii sheegadi masha waxyaabo leh dayactir aad u tirbada tekiraas ma naqaan hay'adu waxay ku shaqeeyaan meelo ay leeyihiin sida golaha oo kale iyo meelaha oo dhan waxay leeyihiin guri ay leeyihiin oo ii sheegayay dawladda ay leedahay hadana lacagaan ka yareen 2 milyan baa wax halkaan ay qorantay kiro ma ay tahay macnaha lacagtaas oo kirada halkay ku gareysan tahay ma dadka qaar oo kirada laga dhiibay ma jiray oo masuuliyiin ah oo nagaan ogeyn marka arinta ayadana waxaan rabnaa maadaama maal walba ay buugtan oo qorantay inaan fahamno mararka qaar wax buug ku qoran iyaga naftooda aan la fahmi karin marka waxaan rabnaa arintaas iyadana in laga bixiyo waxaan rabaa inaan saddex qodobba aan saa u badnaa inaan dul istaago mid wasaaradda maaliyadda 4.17 million oo deeqaha shisheeyaha ah oo isdhimay maxaa lagu saleeyay
qodob waa kaas qodobna waa qodobka sheegaya miisaaniyadda lacagtii ugu jirtay guddiga dastuurka ee madaxa banaan oo la jaray oo inkastoo horey looga hadlay laakiin hadda waxaan ku adkaynayaa oon in lacagtii laga jarayna dib loogu soo celiyo miisaaniyadda dhaqaalaha lagu kabo guddigaasi hortabinta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka markasta oo ay hor yimaadaan labada gole ama meel kastoo ay taagan yihiin ay kaga hadlaan arrimaha dastuurka hortabin leh amniga hortabin leh waa run la dagaalanka khawaarijta ugu horeeya iyo dagaalka lagula jiro sida muuqata wasaaradda maaliyadda waxaa laga jaray lacag 2 milyan iyo wax dheeraada haddee wixii lagu saleeyeyna ma hayn waayo wasaaraddii ugu muhiimsaneyd amniga maanta marxaladda dalku uu maraya waad arkaysaan midda labaadna waa tan dastuurka labada qodob oo dowladda maanta jirta hortabinta ugu leh ugu muhiimsan midda labadaas waa labadana waxaa waaye labadii lacagta ugu badan laga jaray marka wax lagu saleeyey ma garan karno arrintaas marka waxaan leenahay guddigii maaliyadda kasoo shaqaynayay bal indho dheeraada u lahaada oo dib ugu noqda wax allaale wixii idinku cislaado oo haddee kasoo noqdana waxa waaye waa baarlamaanka kolleyba aada horkeyni doontaan sida aan filaayo midna waxaan leeyahay waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka waa run dhaliilo badan baa laidiin soo jeedinhayaa oo marxaladda maanta jirta ku salaysan laakiin waxaan qabaa ani guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ma laha dhaliishaas faraha badan waayo soomaalidu waxay tidhahdaa cantuuga jilaal canba canbuu bidaa waxa aad nagu hogaaminaysaan ood noo saacad kasta aad u dhabar adeegaysaan waa baarlamaankii labadiisa aqal marxaladaha jirka dalka ka jiraadna ku salaysaan waxaan dhihi lahaa arrinta ayada ah mudana guddoomiyaal waa ku mahadsan tihiin shaqada adag aad haysaan dalkii dadkan aad u haysataan waana idinku dhiirigelinaynaa maadaama waxyaabaha jadwalka iyo xilliyada ay soo noqdaan fasaxaada jiray waxaa jiray marxalada adag waa dareemi karnaa marka waxaan leenaa idinkana hor u socda ta ugu horeysa ee ah su-aashayda koowaad waxay ku wajahan tahay labada aqal marka laga reebo inta uu jidaynayo dastuurka fadhiyada labada golo aan ognahay inay leeyihiin laba xeer hoosaad oo kala jaada sidii haddaba laga akhriyayey golaha dhexdiisa laga akhriyayey waxaan rabaa inaan ogaano maxaa inoo dhexeeya sideen u wada shaqaynaynaa sidee koorabku ku buuxsamayaa sidee codayntu u dhacaysaa point of orderka xeer hoosaadkee baa la raacaya muddo sannad iyo siyaadaha hadda labada gole way wada fadhiisanayeen miyaanay foolxumo ahayn inuu guddeenkeennu ka fakari waayo in la samaysto 10 qodob oo inoo dhexeeya hagaya fadhiyadan aynu isugu nimaadno taasi waa su-aal guddoonka u taalla inkastoo guddoomiyaha hadda yidhi waa samaynaynaa xeer hoosaadka waxaan taakiidinayaa inaan la wada fadhiisan iyadoo aan lahaynin waxaynu ku wada shaqaynay iyo asbaab aynu u wada shaqaynay su-aashayda labaad mudnaanta koowaad ee dowladdu waa la dagaalanka khawaarijta mudnaanta labaadna waxa weeye dib u eegista dastuurka waxaan u jeedaa guddiyadii oo lacagtii laga jaray inkastoo hawshooda ay ku soo koobnaatay sawiro aynu ka aragno facebookyada iyo tv-yada warqado laysu dhiidhiibayo haddana baaxadda u taalla guddidaasi waxaan aaminsanahay inay aada u ballaadhan tahay shaqadooda si ay u gutaanna waxaa muhiima in qoondada sababtii looga gooyey naloo sheego ma waxaan la rabin inuu dastuurku dhammaado waa su-aashayda koowaad su-aashayda labaad baan u jeedaa su-aashayda saddexaad dhagahayga waxaa buuxiyey niman la yidhaahda i m f iyo world bank iyo nin la yidhaha dayn cafis qolada dayn cafisku midana wasiir ma waxay necab yihiin xisaab xidhka mise waxay idigu yidhaahdeen xisaab xidhka looma baahnee sidaasaynu diinta ku cafinayna iyadoon xisaab la xirin waa su-aal meesha taalla su-aashayda afraad ee ugu dambaysa waxay ku taallaa bejka shanaad bejka koowaad dakhliga gudaha beryahan waxaynu ogeyn in lala dagaalamay musuq maasuqi in lacago badani ay soo xeroodeen haddana ku talagalka iyo ku noqoshada miisaaniyaddu labaduba waxaad moodaa inay isleegyihiin oon farqiba u dhaxayn oo koror ku iman sababtaas ayaa iyadana aan doonaynaa bal inaad sababta ay wax u kordhi waayeen maadaama uu ka baxay corruptionkii meesha ka baxay dakhligu muxuu u kordhi laayay waa anada question meesha taalla wixii warbixin ah guddoomiyaha akhriyay waraaqa aad haysaan ayaa ku qoran yihiin wax kale aniga oo zaa'id ah kuma dalaayo wixii miisaaniyadd waxay ahayd ku noqosho
intii maalmihii aan fadhinay wixii aan qaban karnay intaas ahayd. Haddana wixii markaas oo talooyin ah ama su'aalo ah aad noo soo gudbisaan waa aruurinaynaa, dib aan ula noqonaynaa, waa ku soo daraynaa. Marka wax weyn kale zaa'id kuma daraayo, intaas bay maaragtay ay nala dhaaf weysay annaga. Marka talooyinkiina u fadhina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ee labada aqal, wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa. Salaam kadib, waxaan qabaa hal su'aal oo ku saabsan sida ku cad dhimis ayuu noo sheegay walaalkan Iraad inay dhammaan ay ahayd. Qodobka labaad, beeska koowaad, qarashka guud, qarashka joogtada ah, adeega shaqaalaha. Adeega shaqaalaha waxa uu kordhay 5.8 dhammaan aytamada kale oo dhanna waxa weeye hoos u dhac ayaa jiray. Sidaa awgeed 282.2 ayuu ahaa ku talagalkii hore, ku noqoshadiina waxaa laga dhigay 288 milyan. Korarkaasi ma shaqaale cusub baa la qoray oo shaqaale cusub baa yimid, ma shaqaale ayaa mishaarka iyo miisaaniyada cusub loo kordhiyey. Arrinkaasi waxaan uga baahnaa faahfaahin dheeraad ah maadaama ay dhimid ay ku jirtay. Intaa ayaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh labada cagal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, waxaan rabaa in halkan kasoo jeediyo saddex su'aalood. Su'aalaha ka hor waxaan rabaa laakiin inaan ka hormariyo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaan Cabdilaahi Rooble oo runtii mar weliba afka Soomaaliga aada u saxa. Waraaqaha halkan la keenayana xafiisyo dowladeed bay kasoo baxaan, oo waxaa fiican erayada lagu qoray in aad loo fiiriyo. Sida qoraalka afka Soomaaliga aan u saxayno si la mid ah ayaan rabaa inaan u saxo. Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa, oo Soomaali la dhihi karaa maayga iyo maxaatiriga marka la isu geeyo. Marka guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanayaa in labada lahjadoodba ay ku soo jeediyaan, ay ku shirgudoomiyaan guddoonka. Weliba waxaan ogahay shaadan fasaaxad aada u fara badan ba ku jirto marka maayga uu ku hadlayo, oo maamaahyada iyo erayadu halkaa ka dhahaya. Waxaan ogahay dad badan in aada loogu riyaaqi lahaa. Waxaa kaleen rabaa inaan raaciyo xildhibaanilka case, wuxuu yihi waraaqaha halkan la keenayo ha lagu soo qoro guddoonka, warqadda ha lagu soo socosiyo guddoonka. Xeerasaadka siduu qabo halkan marku xildhibaanku soo istaago hadalkiisa wuxuu ku bilaabaa mahadsaned guddoomiye, oo golaha marka lasoo fariisto hal guddoomiyaan leenahay, oo guddoon wax wada guddoominaya warqad lagu soo socosinayo ma jiro. Marka waxaan qabaa inay saxan yihiin, oo warqadda halkan la keenayo waxa lagu soo socosinayaa guddoomiyaha madaxweynaha. Marka warqad loo dirayo, warqaddu filla Soomaaliya laguma soo siciyo, dad la joogana laguma soo siciyo. Taasna waan sixi lahaa. Su'aalahaygii baan u gudbayaa. Su'aashaydii koowaad, garsoorka lacag waxaa laga dhimay 1 milyan ah. Waxaana ognahay haddii garsoorka aan la hagaajin oo cadaaladii aan laga shaqaynin in maaliyadda aanay kor u kici karin. Laamihii garsoorka haddii lacag intaa la'eg laga dhimayo, sidee la rabaa marka in loo hagaajiyo? Laamaha kale maaliyadda soo aruurinaya lacagta inay si saxa ku soo aruuriyaan, sidee loo rabaa? Su'aashaasi maaliyaddan weydiinayaa. Oo waxaa intaa ii raacaya maxkamadda gobolka Banaadir, oo aan ognahay in muddooyinkama la xisaabtan iyo musumaasuq shaqo ku jirta in lacag baa laga dhimay. Haddii lacag dadkii shaqaynayay lacagta laga jaro, soo musumaasuqaasi howlahaas la dhameey kuma gabagaboobi doonaan marka in maxkamadii dhexdoodaba laalush iyo wax in la kala qaato ku dhammaadaan. Safaaradihii dalka oo ka turjumayay sharaftii waddanka baa waxaa laga dhimay lacag 2 milyan ah, iyadoo guddiyo fara badan oo aan shaqaynaynin weli ay lacag ku qoran yihiin. Marka sidee la rabaa waddanka shariftiisa in kor loo qaado in lacag 2 milyan haddii safaaradihii laga dhimay, guddiyo aan shaqaynaynin weli aan arkayo in lacago aan laga soo jarnay lacagay u qoran yihiin? Su'aasha ugu dambeysa aan u jeedinayo guddoonkii, guddoomiyihii maaliyadda iyo guddoonkiisa xubnaha maaliyadda, waxay tahay keliya waxay soo khulaaseen wixii wasaaradda soo qortay, hal qodob kale ay ku soo daran ay ku soo kordhiyeen ma jirto. Marka iyaguma khulaasun baa loo diray,
مسي حقيقة ميشا كل سنة وحكسو بدران وحنوكو دران بالوطري وهي وحي كسو قبقبين قرال كودي أي ليهين وحي تلعن وانقاضنين أو مالكو قدن بيسنة تلما فرنا أو مالك الأنسيحنا يبا وحنا كما يبدلين السلام عليكم أنا وحن دوني أنا وحي الكشي قوة ساردها عافماتك أي وحبر الشدع أدبو ساردو قوم عصان تعيين أي وحو كرلسو طلب كيجي هانا ويقبلين لكن هو سارد بيرها أو يدنا عتوقم يهمسن أدبات ما أنت تاجن هذي قاتش تاعي هذي فقر تاعي إنه ودنا كي كم بني لنا هاي الصومالي أدن لو عيبين يو اللي هو قاتشونا سام ماشي لقى جب حلاها إيه وحلو كرية داين تيرد بالك ترى ما هي تسمى تو سارد بيرها لو قدر واي ميزانية ونعكسن أدت كبير اللي ده لو ديري كلو واي سينو قب حنا بركة عياشة أدبات هذا يفقر ينا هاي ستة تاسوا سؤال سؤال شيء ده لبعض وحويان وزارة المالية مر كذا يكتو الميزانية داخلة الدخلية لبعض وين باكت هاجن وزارة الدخلية ما صار ورسته لعك تونا لقمة هلا دكدة يهربون كليته ملا بدن بالجه هلا وين ويوجنا هاي وزارة ما كده دونا طال لعكته سبب تيجوا دونا لازم حي تاي وين يوجنا ملا بدن العقل اللي هلي لهنا يدل سيعد أم بعلاقنا سوتشي أم بس كل علاسية. سيدنا كنا قلنا سامبر كا إن إنه نقولنا ومتقارنوا تاجن. هذه وحي رأي إنه لسه بحنا بقى أين لسه بحكرين. طلبات كلام حين دخل جد بدأ. لعجب بدن بين جوا مكان أو صحر ولا. لعجها بدن وسارة مالي دم صحر يسطو. ما قرنا يسوف تلو صحرين وعي. معد بعلاق دينا يا معد بعلاقنا سوتشي نيا. تحسنا ما شوي كم مكان تاعي. أنا وما أمين سني IMF يوال بنك يوحاسي وحي نسيان إلى نكغب حنا باهي وين نسي كران وين نكتشري كران لكن سؤال وحي تاعي إنك وحي نهاي سنو هذين نقطه بيرها هذين نقطه كلونكا هذين نقطه حولا إنتي بو سارد المركز دي بو يكتوي دعيه مركز مو حال دون إلى نكتشرنا ونسدن وحالة دين وهاتو إلى ندتك دي بو تكتير سنانو وزارة المالية دو حاوي دينا يا محاكينا وزارة دي مهم كاي وحكا سوى بحيين إن ميزانة دو حلوقو دا روايو وانا المحسنتين وحان راعين لها حلبانكا وحو تسوز جيديين اف سوماليك الله صحو وحلقيا وددك موديان اف سوماليك نوري هاي شايق القرآن هدو حرف كو اسبدل معاني با اسبدليا معاني هدو اسبدلنا وحي كسوى بحيين باش عسو اسبدليا مركز هلفت الوزارة يشير قدونكو حتى إذا لسدان حلبانو بدهم بكسو عليينه وحي كيه ساعة عواقب كلاوه إن لفهم بأي واحد محوي هو لسكوكا قبصده مركز تايان لدى لسانة هان نقطة الشقادة تلقى بلابي وما سنتين.